وحسن موسى يا ايه خير نغضة رك بدنا هبر ورا بعد عي وبش كسر شد عن and تي أكرة ما أنت ما دع عيسو سبعة أول أبوك وشان إيه اللي إذا كده جا عسوا ده هالجيسة إن أي لواح اللي ما أكرة يكسر بعين هرجيسة تلي بده بس سبعة أول هالجيسة ده أنا وشان اللي ما إيه اللي ما صار صاري سبعة تاع أي كل عدنا وحياة هاي أو البحنا مدرية سفرات النمدرية يقبل الآن تودي لو فايدة beesha subeer awal ninety nine point nine percent waxay siinaysaa oo soo saaraysaa runtii waanu ku mahadinayaa oan u mahadnaqayaa marmar badan baan u mahadnaqa xisbiga wadani sida uu waxaana ku kalifay dee tqodobka hor aan hore uga soo sheekeeyey ayaana keenay doota arrinkan xukuumadda iminka joogta arrimaha bannaanka uma soo saarto in arinka ethoobia ay ka go-an tahay ddowladna ma diideyso haday dowlad casuunto laakiin maxaa kasoo bixi doonaa weyaan sidii aanu hore u ogeyn shirkii hore tulka ka dhacay isagoo diiday ethoobia oo markii horela diidanayd inay ka qeyb gasho wawaxaa jira waxa la idhaahdo poltical lanage diplomatic landwage baa jira qofka isagoo dowlad welibada interest keeda dowlad kale uma daba fadhiisato iyo waxay doonaysa uma daba fadhiisato laakiinse uh, xoggaan uh, angu waxan ku hayaa inaan haba yalaato heshiiskaa wax iska bedelay aanu jirin yes abslutly insha allah waagu markuu noo beryo indihiinaa idin macalin noqon doona waxaan balan aan hubaa oo aan berito aanu soo bandhigi doonaa haddaanu nahay cadowga soomalia maan u quusgoyn doonaa xisbiyada nala beretem ayaanquusgoyn doonaa waxaan uquusgoyn doonaa dad fara badan oo tuushka cararay ee marna gabiil la geynayo mar berbere la geynayo mar burca la geynayo ee safarigun diray anagu ma nahina anagu waxaweeye halkii buuray hoostiodii dhallinyaradii ku jirtay meel walba waanu isaga soo baxaynaa waxaanu doonaynaa inaanu berito indhaha caalamka iyo indhaha reer somalilan iyo indhaha cadowga iyo indhaha xisbiyada nala beratamayo intaba aanu tusno awoodda yotaageerada aanu uhayno madaxenaqranamadaxweynaha jumhuuriyadda somaalilan mudane muuse biix cabdi ayaa maalinta barriha safar shaqo ugu bixi doona gobollada bariga somaalilan safarkan ayaa ka bilaabmi doona gobolka saaxil halkaasoo madaxweynuu xarig ka jari doono mashaariic waaweyn oo dowladdu ay ka hirgelisay magaalada berbera intuuu joogo gobolka saaxil madaxweynaha somaalilan ayaa sidoo kale la kulmi doona aqoonyahanka iyo waxgaradka gobolka isagoo xagwaraysi iyo talo isweydaarsii la yeelan doona kadib safrikaa saaxil madaxweynaha ayaa usi gudbi doona gobolka togdheer halkaasuu si la mid ah ula shiri doono laamaha dowladda iyo aqoonyahanka gobolka ujeedka safarkan ayaa in madaxweynuhu xadhig ka jaro mashaariix muhiima oo dowladdu ay hirgelisay islamarkaana u kuurgalo xaaladda guud ee gobolladan dhanka kale safarka ayaa sidoo kale la xidhiidha sidii loo dhiirin gelin lahaa taageerayaasha xusbiga kulmiye iyadoo doorashada madaxtinimada ee soo socota ay soo dhowdahay madaxweyne muuse bix cabdi oo ah murashaxa xusbiga kulmiya ayaa safarkan ku baraarujin doonaa taageerayaashiisa si ay uga diyaarguroobaan taageerada xusbiga kulmiye marka ay doorashadu timaaddo safarkan oo ah mid aad u muhiim a marka lo eego isu diyaarinta doorashada iyo koruqaadista taageerada xusbiga kulmiye ee gobolada bariga somalilan haddaba safarka madaxweynaha somalilan waxaanu ka waraysana afhayeenka beelweynta subeerawal ee degta gobolada saaxil iyo togdheer cawil cilmi rooble oo hadka taleefonka kaga jira wadanka u k magaalada lodan awlo soo dhowow ee madaxweynaha qaranka somalilan musebixi cabdi ayaa ku wajahan gobolada saaxil iyo togdheer oo aad deegaan ahaan adna aadkasoo jeedo ka waran soo dhoweynta madaxwenaha iyo safarkan madaxenawaaad xog noga haysaba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa cabdiwahaab iyo xogta qarsoon iyo dhammaan shacabka reer somalida ina hegeysan doona waan salaamayaa su-aashadaas aad weydiisay maadaama aan kasoo jeedo degaan ahaan gobolka saax iyo tab dheer madaxweyni in xaga ku wajahayahay yes absolutely inshaa allah waagu markuu inoo beriyo cindihiinaa idin macalin noqon doona waxaan barland aan hubaa oo aan berito aanu soo bandhigi doonaa hadaanu nahay dadka kasoo ojeeda gobolka saaxadiyo tog dheer waxaan uquusgoyn doonaa dad fara badan cadowda soomaalia baan u quusgoyn doonaa xisbiyada nala beritam ayaan quusgoyn doonaa waxaan uquusgoyn doonaa dad fara badan oo tuushka cararay oo qoladan guurguurta ee xisbiga wadaniye afarta boqol qof ah ee marna gabiil la geynayo mar berbere la geenayo mar burcad la geenayo ee safarigun diray anagu ma nihin anagu waxaweye halkii buuray hoostidii dhalinyaradii ku jirtay iyo kuwii degenaaba berberaba meel walba waanu isaga soo baxaynaa waxaanu doonaynaa inaanu berito indhaha caalamka iyo indhaha reer somaliland iyo indhaha cadowga iyo indhaha xisbiyada nala beratamayo intaba aanu tusno awoodda iyo taageerada aanu u hayno madaxweynaha qaranka muse biixi cabdi oo aan mar labaadna utaabu tawaabushaysanayno sidii aanu mar labaad kubsiga u saari lahayn waxaan inshaa allah sugaynaa berito waaga murku beryo telefoonadeydu ma kala go-aan ilaa xalay ilaa shareto maanaasexasan wada hadlaynay nsad abaabulina si loo soo dhaweyn lahaa soo dhaweyntii waxay ka bilaabmaysaa markuu ka baxo hargeysa edeegaanka ugu horeeyaah ee ay degaan meesha awl ciise muuse ay degto markaa waxaan kaloo kuu sheegayaa maanta waxaa burca ka dhacay shir ilaa xalay ka socday ooma dhowata soo gabagaboobay shirkaas oo aqoonyahanka iyo salaadiinta iyo xildhibaanada iyo kuwa degaanka iyo dhammaantood ilaa xali socday oo beesha laydhahdo awal bari ee reer buro reer togdheer ay soo gabagabeeyeen isagana waxaa la isla qaatay nin soo dhaweynta madaxweynaha iyo ddoorashadiisaba laga howl galo taana go-aankana waa la ysla qaatay arrimuhu waa wanaagsan yihiin aad iyo aad iyo aad baana u rajeynayaa in ay barito anu waxda la dhigi doono waana ku salaamaya cawilow haddaan su-aal kale ku raaciyo shalay toole wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkigu waxa uu si jaraayada u qabtay uu ku sheegay toddobaadka soo socda kulan heshiisiinayay elan doonaan dowladda ethoobiya iyo soomaaliya E, sidaa uu sheegayna sidoo kale kulankaasi waxyaalaa kasoo bixi doona y kamid tahay in dowlada etoobiyaay hesho bad iyadooo e, ka noqonaysa hesiiskii e, mayoga ee somalilan sida uu hadalkaudhigay inagoo oweyn n bishii mey in, in dowlada soomaaliya ay usoo bandhigtay dolada toobia badahobyo tbiana ay arimo istratjiyeedyodhinacaamaanka darteed audida maay tahay adaba bada ay tbiaay ogolaatay sidan la socoana badda somalilan ma xukunta dowlada soomaaliya hadii ay jirtaba bade ayay noqon kartaa heshiiskii m au ga ma dhici karta in dowlada etobiya ay ka noqotay cabdow qodobka labaad dowa arinkan xukuumada iminka joogta arimaha xasaasiga ah banaanka uma soo saarto xukumadan waxay kaga duwantahay xukuumadii hore lama helo xogteeda dhabta ah ee hoose lama helo markaa anigu warka waxa ku haya uun in arinka etoobia ay ka go-an tahay yes wada hadalka uu iska socdaa diblamaasi weyaan dowladn ma diideyso aday dowlad casuunto oottokaaka wada hadlay kaalay ma diideyso watagaysaa lakiin maxaa ka soo bixi doonaa weyaan sidii aynu hore u ogeyn shirkii hore tubka ka dhacay xitaa ismay kulmin oo labadii wasiire kii somaaliya iyo kii etoobiya may kulmin warka waa loo kala qaadayay isagoo diiday ethoobiya oo markii horela diidanayd inay ka qeyb gasho hasheyse uu dalka turkiga oo xilii diblomaasiyeed u ka dhexeeya ethoobiya ay ku ixtiraamtay inay meeshaa tagto markii dambena laga codsaday un in at least dee laa warbaxaasaa kasoo baxay oo sidaa lagu kala tegen iyadoo lagu ixtiraamayo oo ethoobiya ay ixtiraamiyso dalka turkiga waxaa jira waxa la idhaahdo callana diplomatic lanwage ba jira qofkisagoo dowlad walibada interestkeeda dowlad kale uma dabafaiisato iyo waxdoondaba fadisato laakin iyadoo dal wariba interestkiisa gaarkaa wato hadana diplomatic lanwage oo lagu wada hadlo oo laysu quslo ok laysu cadeeyo oanothingsminsnothing smile waa qosal aan hoos ahayn weyaan markaa taasina u malayn maayo ina wax weyn ay bedelayso laakiinse xoggaan anigu waxa ku hayaa inaan haba yaraato heshiiskaa wax iska bedelay aanu jirin yes waxaa jira waaa jiradee wax badan baa socda ina dalal badan ethoobia ay hesho oo inagu dee ma rabno ethobiya kale inta ku dhawaado i aka lki nu dalaal farabadan oo caalamka kamid ah aynu halo weeyaan markaa arimahaas ubaa laga shaqaynaya aa ang sida warka ku hayo lakin xogta hoose cilhaysa haba yaraata ma jirtocail ugu dabayn adigoo ah fieeki beenweynta suberawal ee dhanka kalena de taageryaasha xusbiga kulmiye madada xusbigakulmiyad ayaad ka mid tahay maxaa tahay farintaadudirayso taageeryaasha xusbiga kulmiye hadii aanu kusiino fua su-aasha hadaa ugu dambeysa e ku saabsan reerka bees sube ku saabsan somaaid waxaa ku maahmaadaa waxaad waxaa sarmoysa ayaa kheyr noqda doorashadii hore ee goraha wakiilada rag badan oo habara warabaa dhacay oo beesh ka soo jeedaa dhacay codkoodiina dhalinyaradii subeer awal waxa ay kusoo saareen barkhad batuun iyo rag kaloo lamid ah markaa tii oo kale maanta ma dhacayso oo codkiygii ay dhalinyaradeedu iyo caruurtaydu ay ugu foodeen rag dalka kale ee lagu sabsabtay ee iyagoo aan dadka markaa ku xisaabtamayni waxa laay qabyaaladan aan dee aadau aqoonin reernimada aqoonin oo dad iska safaraansala ay ahaayeen laakiin t taasoo laga faaidaystay oo looga faaiidaystay inay xildhibaano kale soo saaraan ta maanta keentay subeer awal oo boqol kiiba shan iyo lixdan ka dega ka degaa caasimada hargeysa in ay laba xildhibaan og keliya ka soo baeen hargeys halka reer jilib kamida jilibada gedeg san xildibn iyo li xildhibaa soo saaray sababta taa ay ku dhacdeyn waay ahayd iyada oo reerku anu dareensana wabiyarad dhalinyaradeu dareensana runtii ay sidaasna loga faaideystay

codkooda siiyaan musabixi cabdi haba yaraatee oo aanu codkaygu meel kala marin siyaasiyiintan xisbiga ku bilo waa siyaasi boqol jeer horn waan ka hadlay mar aba inaan ku noqdo iyag waa wey de wa nimankaa danta gaarkaawatan danta guud wadanin laakiinse suwerawal maanta wuu israacsan yahay waanamahadnaqayaa waana ku faraxsanahay aad iyo aad waan usoo dhaweynayaa arrinkaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa cawil cilmi rooble afeyek guud ee benweynta subeeawal oo hadka taleefanka ee magaalada london ugu warramaeyey warbaahinta xogta qorson waraysigan intan ku eegyahay waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socoshada xogaha iyo wararkaan halka soo gelino hamogaan ina sabskrb yidhado furatana gambeelka si aad ula socoto wararka iyo xogaha dambe ee halka soo gelin doono